السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Maxamuud Soofaysane oo la dhashay fanaanka ama gobolka Sharma Boy oo wararkii ugu dambeeyay ay soo baxay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Garowe halkaas oo isaga iyo sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin fanaan kale oo maslax mideeye la sheegay inuu la socday isna u dhaawac gaaray shirarkaas wararka laga helay waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay labada fanaana uu dhaawac soo gaaray haddaba waxa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyay iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale Soofaysane oo hadda qadka si toos ugu jira Soofaysane soo dhawow waa maasantahay Manasrow sida aad sheegtay duleedka magaalada Garowe dhinaca waqooyi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool ayaa abaare 5tii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay oo Allah u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay kamid ahayd gabar la socotay dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin gacanta xogaa uu diirka ka kacay laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray laakiin Allah u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay wararka inta badan la isla dhaxmaray hadda sheegay in labada fanaan ay wada socdeen Sharbaarke iyo Maslax ma ahan warar sax ah Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas gabadhu ay kamid Ilaahay u naxariisto in badan macluumaadka iyo xogtaasna waa haysaa marka gabadhiina meedkeeda waxa la keenay isbitaalka wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayay oo wax weyn saas maysan qabin alxamdulillah marka saasi wax u jiraan waayahay Soofaysane maxaa sababay shilkan hadaad xog ogaal ama la hadashay Sharmaarke markiisii ugu horeeyay shilka shilku horta waa qadar Munasrow wax mar walba dhaca oo dhici doonana weey laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdayna uu ii sheegay gaariga aad u xawaareynayay inta badanna marka aad joogtid gobolada Puntland shilalku way badan yihiin oo waxa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad boodadin dhinacyada boholka ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn oo gaariga hadduu wadada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku ordo aysan jirin laakiin meel goda iyo waxaas uu galayo marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan marka gaariga wuu xawaareynayay sida la ii sheegay isaga waday oo mataqaanaa hadda yar la socdo uu ii sheegay ma fahmi waayahay taageerayaashiisa dabcan aad ay ugu walsan yihiin in badan oo kamid ah sida sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay maxaa si sax ah nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawac soo gaaray inta uu la egyahay walaalka Sharmaarke ama Sharma Boy Sharmaarke waa caafimaad qaba Munasrow adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageera waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo tiisi aysan noqon gacan ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan Ilaahay u naxariisto waxaan ka naxnay geerida gabadha iyadana mataqaanaa teeda ay maantay waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay teedii baana gashay isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudud ay qabaana Ilaahay u boogadhayo marka qadartana cid baajin karta ma jirto qofka waxa ku dhacay 10 sano ka weyn yihiin wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto iyada iyo wiilasha kale dhibka weyn ee taalo waa gabadhaas in ay dhimatay iyadana Allah u naxariisto teeda soo dhamaatay hadda marka Sharmaarke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisa dib ugu noqday mise rug caafimaad oo ku sugan yahay ma xaafadiisu joogaa waa la soo kaxeeyay isagii wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen waa la soo kaxeeyay xaafada uu joogaa mar baan ismaqalnay marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa
laftigeyga hadalka kuma sii badin marka laakiin kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad u sii wareystay marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taala Allah u naxariistay gabadhaas dhimatay la socotay way marka gabadha dhimatay marxuumadda xog hadaa ka heshay magaarigii ku naxday baa dhaqaatiirtu hadaad la hadashay mise gaarigii dibadda uga baxday oo sidaas ay maaragtay meel boqol uga dhacday sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda daa wax ka ogtahay wallahi inay dhimataa qorneyd gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeen waa burbur aad u xoog badan baa gaaray marka anu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahayn ma xaqiijin karto laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxay tahay gabadhii inay dhimatay shilkaasna ay ku dhimatay oo xaqiiqada inta ay tahay maxamuud soo faysan ayuu ahaa oo la dhashay Sharma Arke ama Sharma Boy oo noo waramayay aad u maasantahay soo faysan waa maasantahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Maxamuud Soofeysane oo la dhashay fanaanka ama gobolka Sharma Boy oo wararkii ugu dambeeyay ay soo baxay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Garowe halkaas oo isaga iyo sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin fanaan kale oo maslax mideeye la sheegay inuu la socday isna u dhaawac gaaray shirarkaas wararka laga helay waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay labada fanaanna uu dhaawac soo gaaray haddaba waxaa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyay iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale Soofeysane oo hadda qadka si toos ugu jira Soofeysane soo dhawow waa maasan tahay Munasrow sida aad sheegtay duleedka magaalada Garowe dhinaca waqooyi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool ayaa abaare 5tii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay oo Allah u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay kamid ahayd gabar la socotay dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin gacanta xoogaa uu diirka ka kacay laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray laakiin Allah u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay wararka inta badan la isla dhaxmaraya hadda sheegay in labada fanaan ay wada socdeen Sharbaarke iyo Maslax ma ahan warar saxa Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas iyo gabadhu ay kamid Ilaahay u naxariisto in badan macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa marka gabadhiina meedkeeda waxaa la keenay isbitaalka wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayay oo wax weyn saas maysan qabin alxamdulillah marka saasay wax u jiraan waayahay Soofeysane maxaa sababay shilkan hadaad xog ogaal ama la hadashay Sharma Arke markiisii ugu horeeyay shilka shilku horta waa qadar Munasrow wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdayna uu ii sheegay gaariga aad u xawaareynayay inta badanna marka aad joogtid gobolada Puntland shilalku way badan yihiin oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad boodadin dhinacyada boholada ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn oo gaariga hadduu wadada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin laakiin meel goda iyo waxaas uu galayo marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan marka gaariga wuu xawaareynayay sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay ma faham waayahay taageerayaashiisa dabcan aaday uga wawalsan yihiin in badan oo kamid a sidaa sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay maxaa si sax nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawac soo gaaray inta uu la egyahay walaalka Sharmaarke ama Sharma Boy Sharmaarke waa caafimaad qaba Munasrow adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo tiisi aysan noqon gacan ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay
wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. Ilaahay u naxariisto waxaan ka naxnay geerida gabadha iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay. waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd. maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay teedii baana gashay. isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudud ee qabaana ilaahay ha u boogadhayo. marka qadartana cid baajin karta ma jirto. qofka waxa ku dhacaya 1000 sanay ka weyn yihiin. wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto iyada iyo wiilasha kale. dhibta weyn ee taalo waa gabadhaas in ay dhimatay iyadana Allah u naxariisto teeda soo dhamaatay. hadda marka Sharma Arke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisa dib ugu noqday mise rug caafimaad ku sugan yahay? ma xaafadiisu joogaa waa la soo kaxeeyay. isagii wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen. waa la soo kaxeeyay xaafada uu joogaa. mar baan ismaqalnay marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. laftigayga hadalka kuma sii badin. marka laakiin kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad u sii wareystay. marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taala Allah u naxariistay gabadhaas dhimatay la socotay wey. marka gabadha dhimatay marxuumadda xog hadaa ka heshay ma gaarigii ku naxday baa dhaqaatiirtu hadaad la hadashay mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel boqol uga dhacday? sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda daa wax ka ogtahay? wallahi inay dhimataa qorneyd. gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna waa burbur aad u xoog badan baa gaaray. marka anu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin. cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahayn ma xaqiijin karto. laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxay tahay gabadhii inay dhimatay, shilkaasna ay ku dhimatay oo xaqiiqada inta ay tahay. maxamuud soo faysan ayuu ahaa oo la dhashay Sharma Arke ama Sharma Boy oo noo waramayay. aad u maasantahay soo faysan. waa maasantahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يال waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Maxamuud Soofeysane oo la dhashay fanaanka gobolka Sharma Boy oo wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Garowe, halkaas oo isaga iyo sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin fanaan kale oo Maslax Mideeye la sheegay inuu la socday isna u dhaawac gaaray. shirarkaas wararka laga helayo waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay labada fanaana uu dhaawac soo gaaray. haddaba waxaa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyay iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale soo feysana oo hadda qadka si toos ugu jira. soo feysana soo dhawow. waa maasan tahay Manasrow. sida aad sheegtay duleedka magaalada Garowe dhinaca waqooyi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool ayaa abaare 5tii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay oo Allah u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay kamid ahayd gabar la socotay. dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta xoogaa uu diirka ka kacay. laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. wararka inta badan la isla dhaxmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen Sharma Arke iyo Maslax. ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay, laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas iyo gabadhu ay kamid ahayd. Ilaahay u naxariisto. in badan macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayay oo wax weyn saas maysan qabin. alxamdulillah. marka saasay wax u jiraan. waayahay soo feysane maxaa sababay shilkan hadaad xog ogaal ama la hadashay Sharma Arke markiisii ugu horeeyay shilka? shilku horta waa qadar Munasrow, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye. laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdayna uu ii sheegay gaariga aad u xawaareynayay. inta badanna
marka aad joogtid gobolada Puntland shilalku way badan yihiin oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad boodadin dhinacyada boholada ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn oo gaariga hadduu wadada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin laakiin meel goda iyo waxaas uu gelayo marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan marka gaariga wuu xawaareynayay sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay ma faham waayahay taageerayaashiisa dabcan aaday uga wawalsan yihiin in badan oo kamid a sidaa sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay maxaa si saxa nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay walaalkaa Sharmaarke ama Sharma Boy Sharmaarke waa caafimaad qaba Munasrow adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo tiisi aysan noqon gacan ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan ilaahay u naxariisto waxaan ka naxnay geerida gabadha iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay teedii baana gashay isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudud ee qabaana ilaahay ha u boogadhayo marka qadartana cid baajin karta ma jirto qofka waxa ku dhacaya 10 sano ay ka weyn yihiin wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto iyada iyo wiilasha kale dhibta weyn ee taalo waa gabadhaas in ay dhimatay iyadana Allah u naxariisto teeda soo dhamaatay hadda marka Sharmaarke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisa dib ugu noqday mise rug caafimaad ku sugan yahay ma xaafadiisu joogaa waa la soo kaxeeyay isagii wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen waa la soo kaxeeyay xaafada uu joogaa mar baan ismaqalnay marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa laftigeyga hadalka kuma sii badin marka laakiin kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad u sii wareystay marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla Allah u naxariistay gabadhaas dhimatay la socotay wey marka gabadha dhimatay marxuumadda xog hadaa ka heshay ma gaarigii ku naxday baa dhaqaatiirtu hadaad la hadashay mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel boqol uga dhacday sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda daa wax ka ogtahay wallahi inay dhimataa qornayd gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna waa burbur aad u xoog badan baa gaaray marka anigu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahayna ma xaqiijin karto laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaallaa waxay tahay gabadhii inay dhimatay shilkaasna ay ku dhimatay oo xaqiiqada inta ay tahay Maxamuud Soofaysan ayuu ahaa oo la dhashay Sharmaarke ama Sharma Boy oo noo waramayay aad u maasanta Soofaysan waa maasanta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Maxamuud Soofaysan oo la dhashay fanaanka ama gobolka Sharma Boy oo wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Garowe halkaas oo isaga iyo sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin fanaan kale oo maslax mideeye la sheegay inuu la socday isna u dhaawac gaaray shirarkaas wararka laga helay waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay labada fanaana uu dhaawac soo gaaray haddaba waxaa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyay iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale Soofaysan oo hadda qadka si toos ugu jira Soofaysan soo dhawow waa maasan tahay Munasrow sida aad sheegtay duleedka magaalada Garowe dhinaca waqooyi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool ayaa abaare 5tii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay oo Allah u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay kamid ahayd gabar la socotay dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin gacanta xoogaa uu diirka ka kacay
laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray laakiin allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. wararka inta badan la isla dhaxmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen Sharmaarke iyo Maslax. ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay, laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas iyo gabadhu ay ka mid ahayd, ilaahay u naxariisto. in badanna macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayay oo wax weyn saas maysan qabin, alxamdulillah. marka saasay wax u jiraan. waayahay soo feysane maxaa sababay shilkan haddaad xog ogaal ama la hadashay Sharmaarke markiisii ugu horeeyayba shilka? shilku horta waa qadar Munasrow, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye. laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdayna uu ii sheegay gaariga aad u xawaareynayay. inta badanna marka aad joogtid gobolada Puntland shilalku way badan yihiin oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad boodadin dhinacyada boholada ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn, oo gaariga hadduu wadada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin, laakiin meel goda iyo waxaas uu gelayo. marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan. marka gaariga wuu xawaareynayay sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay. ma faham? waayahay taageerayaashiisa dabcan aaday uga wawalsan yihiin. in badan oo kamid a sidaa sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay. maxaa si saxa nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay walaalka Sharmaarke ama Sharma Boy? Sharmaarke waa caafimaad qaba Munasrow. adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisi aysan noqon gacan ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay. wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. ilaahay u naxariisto. waxaan ka naxnay geerida gabadha, iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay. waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd. maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay, teedii baana gashay. isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudud ay qabaanna ilaahay ha u boogadhayo. marka qadartana cid baajin karta ma jirto. qofka waxa ku dhacaya 10 sano ay ka weyn yihiin. wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto. iyada iyo wiilasha kale dhibta weyn ee taalo waa gabadhaas in ay dhimatay, iyadana allah u naxariisto, teeda soo dhamaatay. hadda marka Sharmaarke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisa dib ugu noqday mise rug caafimaad oo ku sugan yahay? ma xaafadiisu joogaa, waa la soo kaxeeyey. isagii wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen. waa la soo kaxeeyey, xaafadda wuu joogaa. mar baan ismaqalnay. marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. laftigayga hadalka kuma sii badin. marka laakiin kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad u sii wareystay. marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla allah u naxariistay gabadhaas dhimatay la socotay wey. marka gabadha dhimatay marxuumadda xog haddaa ka heshay ma gaarigii ku naxday baa dhakhaatiirtu haddaad la hadashay, mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel bogola uga dhacday? sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda daa wax ka ogtahay? wallahi inay dhimataa qornayd. gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna waa burbur aad u xoog badan baa gaaray. marka anigu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin. cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahaynna ma xaqiijin karto. laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaallaa waxay tahay gabadhii inay dhimatay, shilkaasna ay ku dhimatay oo xaqiiqada inta ay tahay. maxamuud soo faysan ayuu ahaa oo la dhashay Sharmaarke ama Sharma Boy oo noo waramayay. aada u maasantahay soo faysan. waa maasantahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يال waxaad ku soo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno wariye Maxamuud Soofeysane oo la dhashay fanaanka ama gobolka Sharma Boy oo wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay
duleedka magaalada Garowe halkaas oo isaga iyo sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin fanaan kale oo Maslax Mideeye la sheegay inuu la socday isna uu dhaawac gaaray. shirarkaas wararka laga helay waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay labada fanaana uu dhaawac soo gaaray. haddaba waxaa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyay iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale soo feesana oo hadda qadka si toos ugu jira. soo feesana soo dhawow. waa mahadsan tahay Munasrow. sida aad sheegtay duleedka magaalada Garowe dhinaca waqooyi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool ayaa abaare 5tii barqanimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay oo Allah u naxariistay dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay kamid ahayd gabar la socotay. dad ehelka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta xoogaa uu diirka ka kacay. laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistay gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. wararka inta badan la isla dhaxmaraya hadda sheegay in labada fanaan ay wada socdeen Sharmaarke iyo Maslax. ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay, laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas iyo gabadhu ay kamid ahayd. Ilaahay u naxariisto. in badanna macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayay oo wax weyn saas maysan qabin. alxamdulillah. marka saasay wax u jiraan. waayahay soo feesane maxaa sababay shilkan haddaad xog ogaal ama la hadashay Sharmaarke markiisii ugu horeeyayba shilka? shilku horta waa qadar Munasrow, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye. laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdayna uu ii sheegay gaariga aad u xawaareynayay. inta badanna marka aad joogtid gobolada Puntland shilalku way badan yihiin oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad boodadin dhinacyada boholada ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn, oo gaariga hadduu wadada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin, laakiin meel goda iyo waxaas uu gelayo. marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan. marka gaariga wuu xawaareynayay sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay. ma fahmi? waayahay taageerayaashiisa dabcan aaday uga wawalsan yihiin in badan oo kamid a sidaa sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay. maxaa si sax nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay walaalka Sharmaarke ama Sharma Boy? Sharmaarke waa caafimaad qaba Munasrow. adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisi aysan noqon gacan ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay. wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. ilaahay u naxariisto. waxaan ka naxnay geerida gabadha iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay. waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd. maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay teedii baana gashay. isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudud ee qabaana ilaahay ha u boogadhayo. marka qadartana cid baajin karta ma jirto. qofka waxa ku dhacaya 1000 sanay ka weyn yihiin. wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto. iyada iyo wiilasha kale dhibta weyn ee taalo waa gabadhaas in ay dhimatay. iyadana Allah u naxariisto, teeda soo dhamaatay. hadda marka Sharmaarke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisa dib ugu noqday mise rug caafimaad ku sugan yahay? ma xaafadiisu joogaa, waa la soo kaxeeyay. isagii wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen. waa la soo kaxeeyay, xaafada wuu joogaa. mar baan ismaqalnay. marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. laftigayga hadalka kuma sii badin. marka laakiin kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad u sii wareystay. marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla Allah u naxariistay gabadhaas dhimatay la socotay wey. marka gabadha dhimatay marxuumadda xog haddaa ka heshay
ma gaarigii ku naxday baa dhakhaatiirtu hadaad la hadashay mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel boqola uga dhacday sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda daa wax ka ogtahay wallahi inay dhimataa qornayd gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna waa burbur aad u xoog badan baa gaaray marka anigu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahayna ma xaqiijin karto laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaallaa waxay tahay gabadhii inay dhimatay shilkaasna ay ku dhimatay oo xaqiiqada inta ay tahay maxamuud soo faysana ayuu ahaa oo la dhashay Sharma